waa la idin dhaarin doonaa horana waa la idin dhaariyay caasimadaha waxaan ku gali doonaa BCCSK ama cabirkii indhaha ayaan ku gali doonaa goobaha kalena way ka duwayeen waxa tihiin mas'uuliyiinta hawlaha doorashada qaybta ugu muhiimsan ka qaata ee rukumada waa hawsha sanadkan inoo taala ee doorashooyinka isku sidkan ee madaxtooyada iyo xisaabta qaranka oo ah runtii mid aad iyo aad culayskeeda u leh mas'uuliyaddeedana ay saaran tahay dhammaanteen Komishanka doorashooyinka Soomaaliland ayaa maanta daafuray tababar ay u qabteen gudoomiyasha gobolada iyo degmooyinka ee Komishanka doorashooyinka. Tababarkan oo socon doona muddo 3 maalmood ayaa waxaa lagu baran doonaa hawlaha maamulka doorashooyinka madaxweynaha, madaxweyne ku xigeenka iyo xisbiyada qaranka ee 13 November sanadkan 2024. ugu horreyn komishanka doorashooyinka oo ka warbixinaya tababarkan ayaa waxay yiraahdeen mahadsantihiin sida fiican quruxda badan ee uga soo qayb gasheen tababarkan muddada socon doona ka hor intaanan komishanariska iyo gudoomiyaha u dhiibin halka kan inagu waxaan joogi doonaa muddo 3 cisho ah 3 cisho insha allah waxa la idinbari doonaa habkii hanaankii doorashada maadaama doorashadani tahay doorashooyin nagu cusub oo kuwii hore ka duwan aad baan idiin soo dhoweynaynaa maanta farxad weyn bay noo tahay in dhammaan shaqaalihii komishanka ee heer gobol iyo heer degmo ay halkan maanta isugu wada yimaadeen waana mid komishanka sunno ahaan jirtay oo xilli kasta oo doorashooyinka la qabanayo shaqaalaha heer gobol iyo heer degmo ay halkan iman jireen qaadan jireen tababarna marka maanta waxa inoo bilaabmaya in aynu hawlgelinayno dhammaan degmo doorashooyinka dalka iyo gobollada dalka xafiisyadii komishanka iyo mas-uuliyiintii ka hawlgeli lahaa ee doorashada 13 November 2024 qaban lahaa marka farxad weyn bay maanta noo tahay in aynu halkan ku daahfurayno tababarkii koowaad iyo hawlgelintii shaqaalaha marka halkan maanta laba waxba is saaran waa laba ujeeday leedahay mid waxa weeyaan in dhammaan xafiisyadii heer gobol iyo heer degmo ay maanta shaqadii bilaabayaan mas-uuliyiintii ka shaqayn lahaydna ay halkan wada fadhiyaan qodobka labaadna waa in la idin siiyo tababaradii iyo xogtii iyo habraacii aad ku hawlgeli lahaydeen aydu doorashada ku qaban lahaydeen labadaasi ayaynu maanta halkan u fadhinaa marka intiina badan ama almost 90% intiina halkan fadhidaa waxa tiiniman doorashooyin hore ka soo shaqeeyay xafiisyadan muddo joogay qaarkood laga yaabaa ilaa 2000 iyo 2 doorashadii ugu horreysay inay ka soo shaqeynayeen laakiin waxa tababarkan la idin siinayaa oo halkan la iskugu keen keenay oo ujeedadiisu tahay inuu qof wal oo idinka midii uu si fiican u fahmo una weeleeyo sida la doonayo inuu shaqada u qabto maadaama aynu shaqadan aad qabanaysaan ay tahay shaqo aad u culus aad u xasaasiya dhammaan dadka reer Soomaaliland maanta ay wada sugayaan sida aynu doorashada u qabanno idinkuna aad tihiin xukuumadda ugu waaweyn ee doorashadu ku taagan tahay waxaad tihiin mas-uuliyiinta hawlaha doorashada qaybta ugu muhiimsan ka qaata ee xukuumadda waa waxaad idin hawlgelin doontaan shaqaale waxaad idin maamuli doontaan goobo waxaad maamuli doontaan codadka ay muwaadiniintu dhiibtaan waxaad maamuli doontaan cabashooyinka goobaha ka yimaada waxaad maamuli doontaan hanaanka doorashada loo agaasimayo farsamo ahaan iyo sharci ahaanba marka waxa la idinka baahan yahay in aydan tababarka ka bixin in macluumaadka la idin siiyo aydu si fiican u weelaysaan in wixii aad fahmi weydaan macallimiinta tababarada idin siinaya aydin weydiisaan inta aydan bixin oo aydan halkan ka tegin oo aanu qofna halkan ka bixin isaga oo aan fahansanayn shaqadu qabanayo isaga oo aan fahansanayn su'aalaha iyo hawlaha ka hor imanaya sida uu maaraynayo marka waxaa la idinka rabaa in aydin qoraalada la idin siinayo iyo casharada laydin siinayo aydu si fiican u fahantaan wixii su'aalaha weydiisaan macallimiinta
أقسمها وأقسميهاش وحها هل كان يدلي شو؟ مركا كدب واحد اللي كهربا مسؤولية وين بايدن فولسا سيدي أيد المسؤولية ده وجودن لهيدن. والدين دارين دونا هرانا والدين داري وحال الدين سين دونا تايم لاين إيا حفراء عاد كو شغاين سان يحل اللي دوني إنا تشغوين كار داما يسان مرلابا دي لاحي بامحاد له ما انتي نو سورة قليي إيرين نو سوو نباد نطا باركن وابدي مغوين إنو قفر دي روحان تي حوش سند کرن نو تالا ee doorashooyinka isku sidkan ee madaxtooyada iyo xisaabta qaranka oo ah runtii mid aad iyo aad culayskeeda u leh mas'uuliyadeedana ay saaran tahay dhamaanteen idinkuna aad tihiin kuwa ugu muhiimsan ee fiilkii jooga kuwa ugu muhiimsan ee halkii dadweynuhu ka codeynayeen nooga sii dhow kuwa nooga xogogaalsan meel kasta oo markaa maanta aynu rumaynayno wax ka qaban runtii tababarka maanta aynu halkan ka daahfurayno oo sidaa loo horay loo xusay noo socon doona saddex maalmood waxa uu muhiimadda u leeyahay alla idinku talagalay dhammaanba intaa uu sicid idin sheegay ay laba ayay u qaybsan tahay maanta qaabka aynu u galayno caasimadaha waxaynu ku geli doonaa bffski ama cabirkii indhaha ayaynu ku geli doonaa goobaha kalena way ka duwan yihiin laba system baa la kala raaci doonaa labada la raacayaba insha allahu tijaabadana intii aragtay way soo aragtay goobihii berigii dhowey tijaabada ku samaynay inta kalena iminka intaad hawsha ku jirtaan baad wada arki doontaan insha allahu si hadhow shaqaalaha aynu dirsanayno markay su-aal idin weydiiyaan aydaan u garan waayin oo aad markaaba idinku u cillad saartaan wixii shaqaalaha dambe idin weydiin lahaa maanta waa inaad saddexdaa maalmood ka sii fiirsataan meel kastuu dareen idinkaga jiro oo hadhow aan la odhanin jawaabta halkaa u baahan tahay komishineerka ha la weydiiyo ee aad idinku ka jawaabtaan oo tiraahdaan halkaa sidaas saasaa u maareeya su-aalahaasaa la sheeg waad ku badin doontaan maxaan ku dhahday macalimiinta iyo halwadanada kale maxaan ku dhahay tababarkayda siinaya waa maalmo kooban waxay noo hadhay maalmaha kooban baynu rabnaa inaynu ku diyaargalowno diyaargalowga idinkuna qaybtiinna ayaad leedihiin qaybtiinna welibaad noogu sameyeysan hadday tahay saamintii goobihii maxaan kuhaa nagu dhawaadiimi doonaa koley weyn ka dambe markaad noqotaan maalmoon baad naga sii horeyn doontaan laakiin waa laydinka daba imanayaa intaynaan soo gaadhin ba idinkuna caasimadaha koley howlgal waad kasii samayn doontaan insha allahu oo dhulka inoogu muhiimsanaa haddii ay tahay goob walba goobta kale intay u jirto haddii ay tahay madan guud baa mise waa kiro hadday ay tahay halkii marka hore lagu codayn jiray miyaa lagaba tegay oo miyaa laga guuray mafaaqyaa laga dhisay halkee loo wareegay howlo fara badan baa kolleytoy noo yaalo idinku ee mas-uuliyadda koowaad leedihiin waxaynu nahay tartamayaasha dhexbaynu nahay muddooyinka howlaha aynu hayno waxa loo baahan yahay cidda aynu u garsoorayno oo dhan inaanu ka fogaano fogaanshuu maha xumaan xumaan lagama fogaanayo micnaha inaad ku milanto oo lagu arka inaad dhinac tahay marka horeba dareen yimaado waa in lagu arkaa inaad ummaddan dhex u tahay su-aal waa lagu weydiinaya uga jawaab su-aasha iyadoo fudud caafimaad qabta oo ku qanci kara weliba qofkii ka tag laakiin haddaad sii macaamishaan isu sii yar ekaataan waxay noqonaysaa inay qof kale ay dhinac kalena iyadna ka cadhaysiiso laakiin waxaan ku rajo weynahay maadaama aad aqoontaa leedihiin maadaama aad doorashooyin hore soo qabateen inaad ka soo bixi doontaan waajibka tababarkaana muddadeeda si fiican maxaan ku dhahday ha loo qaato dhinac walbana ha laga eego sharciyay wada leeyihin wax walba waxa laga adkaaga sharciga tallaabo kastood qaadaysa haddaad xeer nidaamyaha lagu dhigay sidiisa u qaadato marka horeba bal intaanad buugka eegin wixii baad xafido waa wax kooban albaab laga galay iyo albaab laga baxo qof kastoo ku yimaada markaad u sheegtay tira halka ka beegay aad aragto waxa weeyaan la isqabsan maayo ka faa'iidaysta maxaan ku dhahday casharada ee socon doona hadday shuruucdii isbedeshay oo xeer 91 isbedelay oo wax lagu amadbad lagu sameeyey 14 laftiis haddii wax lagu sameeyey habraacyada faraha badan lee bffska ay nagu talagalay waxaas oo dhan inaan maxaan ku dhahday hadhowna koobiyo aad wada qaadan doontaan laakiin marka horeba galaaska ama maxaan ku dhahay tababarka dhexdiisa aynu dhammaantii ku faano aad iyo aad baad mahadsantihiin maanta waa inoo furan yahay tababarkii cabdi saxiid cbtv hargeysa
ما شاء الله سودو هذا لجان قاد شركة تلسوم محمل وحي كود دياريسي أذيق إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سوكالا قوالا هين وقوشي وإيشا بلكتيدا انتو سوقو لنايو هذا البقم هاقر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كونا داوو ورركا عيارها إيو أونلين جيميسكا هادبا محمل سوقو شقوريقاقا حفيسكاقا إيو قوبتا هذا الشقو فضلا نقال السوحيدي نمبركا قابن 121